kulan wacan o wanaagsan idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu u rabbi idmo dalkaasi ethiobiya ayaa waxaa maansheynaya banaan baxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka kala taageersan kaniisadaha ortodoxka kuwaasi oo uu kala jabay laba qaybood waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena andirada ku saari doonaa qowmiyada amxaarada ayuu doonayaa dhagtaraabiya inuu dagaal xooggan ku qaado taasi oo saaxada kaga saara hayaa gebi ahaanba siyaasada ay nafuudka ambaba xoogga ku leeyihiin dalkaasi ethoobiya waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena andirada ku saari doonaa madaxweyne mustafe ayaa waxa uu noqday nin digtatoria kaasoo haatan lagu tilmaamayo inuu la mid yahay madaxweynihii hore ee dowla deegaanka soomaalida cabdi maxamuud cumar daawadayaal waxaan meesha ka maqnayn xaaladihii ugu dambeeye laas caanood iyo weliba gobolkaasi awdal doctor shudow haddii aan ku horeyno xaalada dalkaasi ethoobiya maxaa ugu dambeeyey doctor abiyo wuxuu doonayaa awoodda qoumiyadda amxaarada inuu meesha ka saaro haddaba maxay kula muuqataa aad iyo aad baad umahadsan tahay foragodow xaaladda dalka etoobiya saacadihii lasoo dhaafay weji kale ayay yeelatay oo lama filaana iyadoo la filayay dalka etoobiya inuu doctor abiy axmed markii laga soo laabtay dagaalkii tigray ama heshiisba laga gaaday waqooyiga etoobiya oo muddo dheer dagaalo xoogani ka soconayaen waxaad moodaa mar kale inay furimo cusub ay ka qarxeen ay halka gobollada ugu tunka wen yihiin axmaarada iyo oromada inay mar kale halkaasi ay marti gelinayso dagaallo xooggan oo iska horumaadyo aad u ballaadhan oo wejiyo aad u badan leh And... sidii la wada ogsoonaaba qowmiyadahan axmaarada iyo oromada waa qowmiyadihii ra-isal wasaaraha etoobiya <muchosimia> mudadii u dagaalada <muchosimia> iyo culeysyada waaweyn kala kulmayay dalalka reer galbeedka iyo dagaalka cuslaha ee xogaga t b l f qowmiyadihii sida weyn u garab taagnaa ama guud ahaanba jahaynayay sidii t b l f saaxada siyaasada looga saari lahaa ama loo keeni lahaa miiska ama xogaga t b lf ee gebiahaanba u noqon lahaayeen kuwo hoos yimaada docor abiy axmed hadda waxaad madaa docor abiy axmed inuu weji cusub oo siyaasadeed u la soo baxay oo isku jebinta labada qoumiyadda tunka waaweyn ee isku haya jahaynta dalka gobolka axmaarada haddaan u leexano gobolka axmaarada aartnksaacae lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya iskahormaadyo aad u ballaaran oo udhexeeya hay-adaha ammaanka iyo dadka dibadbaxayaasha waaweyn ee sida weyn uga soo horjeedaa awooddii kiniisadaha axmaariga ahayd eeguud ahaanba luada axmaari ay ku bixi jirtay ama dalka etoobiaba lagu maamuli jiray yo siyaasada lagu jahn lagasoo maanguurinjirangu aamshakabadoctor shudow qoladan <imitation> xabashadu maxay u madaaraadayaan <imitation> haddiiba mar baadiriyaashii kasoo jeeday deegaanadooda haddii lair deegaankiina ku ekaada oo gobolka amxaarada diinta kristankaa fidinysan ka fidiya oo kaniisadihiina uun haysta ma inay dad iyo ku dulnoolaadan bay rabaan o qowmiyada oramada iyo deganada kala haystanbay rabaanaxmarada ujeedkeedu w ama waxay ahaan jirtay axmaaradu dalkan etobia inta badan waxaa lagu maamula diinta kristanka inta badan madaxda iyo boqortoydkristan ahayd kaniisadaa ayaa laga soo maangurin jiray waxa uu siyaasigaas ama looga soo ducayn jiray waayag ducada u yaqaanaan in uu dalka etoobiya uu jiheeyo oo halka u maamulo sida u xukumo luuqadda axmaarigani ku bixi jirtay nimanka axmaaradana laga dambeyn jiro o qeybta baadirayyaasha waaweyn ee kaniisadaha fadhiya ayaa laga dambeynayey kuwaasana soo jaangoyn jiray wax walba ti waxaad moodaa hadda in laysku fahmay etobiyaanku dadiska cilmaaniyiin a ahaayeen markii hore waxay moodi jireen haddii odayaashan laga leexdo in guud ahaanba dhulka lala goynayo siyaasadoodu anay shaqeynn etoobiya ayn sii jiri doonin xugaga tigray ayaa waqhtigii dagaalka lagu soo qaaday waxay ka dhexbaxeen kaniisadaha ayagoo wax gaara samaystay kii ay haddana oramadu wadadii martay oromaduna waa tiada kacdoonka iyo weerarada bilowday oramadu hadda waxay qorsheynayaan ayagoo siyaasada dowladda isticmaalaya ama guud ahaanba awooda maamulka docor abiy axmed ayagoo ku dabagabanaya oo isticmaalaya in ay hadda rabaan inay diimaha dalweynaha etoobiya ama kooxaha kaniisadaha inay guud ahaanba ay hoos yimaadaan gobarogobolka oroman laga mangriy lagana jaangooyo oromo waxay rabtaa in ay, ay, lagan e, ay siyaasadii dalka iyo kaniisadihii iyo awoodii iyo luuqadii iyo dastuurkii wax walba inuu maamulka oromadu noqdo booskii axmaaradana oroma lagu bedelo oromaduna ay sidaa dalweynaha etoobiya ku xukunto ayay oromo rabtaa abiina midaasuu dabada ka riixayaa waxaadna moodaa qorshahaasi inuu yahay qorshe meel fog laga soo dhiraandhiriyay haddana inuu hirgelaya ayay u badan tahay xoogagii axmaarada xabad baa sanka laga geliyey gebi ahaanba waa lagu caburinayaa in ay u hogaansamaan rabitaanka oromada iyo kaniisadaha oromada sida ay wax u rabaan inay guud ahaana dalkan etoobiya xukumaan waxaadna moodaa maadaama qoomiyada axmaarada ay ahaan jirtay qoomiyad boqortooyaha hadda godkeedi ayuu biyo ugu soo galay albaabadaoo dhan baa laga xidhay axmaarada xaaladu aad iyo aad bay uogu culustahay siyaasiyintooda waa la cabsi geliyey oromadu waxaad moodaa inay weji kale la soo baxeen horey waxaanu u sheegnay inay oromadu waxfahmeen waxbarteen jaamacado badan ay ku yeesheen macalimiin iyo digtooro badan etoobiyana aadda aqoon-yahanka u badan ay oramo hadda noqdeen oramona waxaad moodaa etoobiya sida ay ku qabsatay in ay noqon doonto maadaama xogagii tigraygaha markay soo jabeen hadda ay oramo sacabaha hoos dhigteen addis ababana ay kulaalayaan ay leeyihiin anagu waxaan nahay boqortoyadama boqortooyadi oromi ayba lasoo celioromiynoboqortoyaa etobiag tir oromaayaosman tiray waxaa mooda hamagaasaabahoodit abi cid kalubaahanyamalsiamdocor shudow waxaa la tiiyiintu ayleeyihiin laba qodob wa u hirgeshay qowmiyada oromada euu hogaaminayo doktar abiya ahmed oo ah inay xukunkana qabsadaan kana takhalusaan barnaamighka orthodoxixka ay ku qaraabanayaan nibanka lagu magacaabo habashida qodobka labaadna waxaad moodaa inay meel mariyaan qodobka saddexaad waxaweeyaan waa luuqadda oramada in lagu maamulo dalkaasi ethoobiya taasi waxaadis leedahy caqabad baa ka hor imaana mase way ka fududahay eelabadii horeba middaasi hal mid bay ku suurta geli kartaa ama oramo ay ugu suurta geli kartaa ama docor abiy axmed rabitaankiisa ah horumarinta oramada awoodsiinta oromada xukunsi dheereysiga abi hal mid bay ugu hirgeli kartaa abi waxay ugu hirgeli kartaa hadday qoomiyada orommadu ay si dhab ah abi ay u garab istaagaan mucaarad iyo muxaafidba ay isku raacaan orommada dhaqanka lagu yaqaana waxaawaaye in ay markay culays dareemaan ama siyaasiyiintooda ay aadka u taabacsan yihiin lagu kaco inay mudaharaadya waaweyn sameeyan wadooyinka ay xidaan jidadka ay seexdaan wadanka ay khalkhal geliyn isku socodka e dalka ay guud ahaanba hakad geliyaan hadday abi shar iyo khayrba ay ku garab istaagaan ciddii soo weertan ay waddooyinka ka xidhaan cidii taabaxsanna ay u sacabatubaan abiy way u hirgelaysaa oromona way u hirgelaysaa fikiradooda ahaa inay guud ahaanba diintii axmaarada ee dalweynaha etobiya lg xu diin oromo ay ka dhigaan diinta orommadana dalka etoobia lagu maamulo waauu hirgelaysaa tigrayndabadauwatauwkalcabaatumasomaimia ay gadaal ka taagnaaan amaar wa hirgla male amaar saaxaa ka bixi amaarna waa la fama ormawfamttir wyfae qomiy kaleawayfameen amar magaceeda wasoo irmaetobiaamardambe kama sii jiridoonto xaalada amaarauna aadiya agt abibaana soo afjaraya qorshahana waau socdaa oramaduna mida ay ku hirgelinaysa waxoodo dhan waawy waa abii oy garab istaagaan maadaama o ninka nin madax adag yahay nin aan waxba maqlin oo fikradiisa bes ah ku shaqaysta u yahay qorshihiisu waxawaaye

adisaba inay tugsadaan qarka u saaran ee welibana hadda xafiiska ra-isal wasaaraha saa u dultuban guriga abeyba aroor kasta quraax looga diyaariyaa xaaladii tigray meeshaas ku dambeysay tigrayna magacoodii waa baxay axmaaradana hadda loo soo jeestay axmaarana bahasho noolnool baa lala dhacayaa etoobiyana oroma ayay gacanta u gashay oroma meesha ay ay rarka ku furtaan arkeyna dcr shudu aad iy aadbaa umahadsantaay inta adaan kaga gudubno ethobiada sare degaanka soomaalida ee saaka waxaa b b c da dood dhex martay madaxweynaha dowladegaanka soomaalida mustafe iyo aabo ibrahimdheere n dowlaeganka soomaalidcaabaa aau badan ayaa kataagamustafa maamed cumar waxa ku biya shubtay amau xoobsiibtay wi dhigtetashib ama cabdi il wadadii u maray ee xasuuqi dalka bahadilaada siyaasiyiinta caburinta dadweynaha ayuu u xuobsiibtay mustafa maxamed cumar waxaad moodaa inuu qaaday waddo aad u qodxa badan mana uu fahamsana meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo mustafa maxamed cumar dadka oo la caburiyo dadka oo la xirxiro dadka oo guud ahaamba la cabsigeliyo wanaag inaan lagu gaarayn inuu ka bartaal rabay cabdiley hase yeeshee muuna ka baranin waxaa u been sheegay shilimaadka iyo afarta wiil ee ku hareereysan midaasina mid soconaysa maaha taasna waa tu asaga dembi lugaha loogu gelinayo mustafa maxamed cumar inuu xaqa fahmaa u fiican inuu fahmaa fiican meesha laga yimid iyo meesha loo socdo dadkani ma aha dad maaragta asaga hadda culeys weyn ku haya dadkan waxay ubaahan yin in la jehey bas siyaasiyinta deganka waay waaqica etobia ka jira etobia waa taa yaqaanaan etobia dhaqankeeda yaqaanan siyaasadeeda yaqaanaan waxaa ku filanka intay wada fadiistaan inuu dha war mucaarad ee muxaafidow war tan inagaa iskale etobia a e dinkumana y dooranin aniga seen iniigu adeegi karaa walaalayaalo waxa baynu leenahay waanan qeybsann waxaana anu i gaaryah deganka soomaalida waaan qabaa hadduu nin aqli leh oo maskax leh uu qabsan lahaa ama madaxweyne ka noqon lahaa inuu barwaaqa sooran gaari lahaa deganka soomaalida waxaa qabsada mar kasta nin jeebkiisa iyo danihiisa bes ka fikra ayaa waxa ku hareerisan bes hase yeeshe aan arkin waxa ka dambeeya iywaajiranaaa minana arkin mustafa mo wadadii cabdiilebu cagtisaare meesha ayku dambeysaan arki doona mustafan waxaad moodaa waarimayse war ka haay inuuna fahansanaynba xaalkiisana lama saadaarin karo baryahan dambe waxaa socda ugaarsi siyaasiyiinta mucaaradka cid kastaoo ka fikir duwan xabsiyada ayaa loo dhaadhicinayaa warbaahin lagama ogola dowladegaanka soomaalida guud ahaanba albaabada loo laabay warbaahin kama shaqeyso t v-ga dowladda ayaabaan hadda inuu khadka laga saara qarka u saaran oo wuxau asaga uu qalin ku qoro keliya ay ka shaqeyso taasina waxaan leenahay n waa cimrigaagay soo dadejinaysaa einaad dib u fikirta ayaa ku haboon dadkaada aada midayso dadkan lasoo daashaday xugagii t bfna ay soo ragaadiyeen abi axmedna uu albaabada ka xidhay ado oo mideeya oo halkiishilin soo galalawadaqybsalawada unomaonrajoywag siyayaa haraf u leedaaymutafa mameddaameedygaraadaduna waa ina u istaagaan madaxwynnw a wausheegaan maadaama madaxweynuhu uu awoodiisi ama dastuurigii jeebka ku qaatay gudahana wiiriowob madaxwynnaad moodd inuu shaydaankii albaabada kasoo xiri jiray markii awooda lasbido ama guud ahaanba jidka naarta ku dhaadhicin jira godka cabdinina geyn laha inuu mara maad moodaa aada iyo aad baad umahadsanta haddaan deganka intaa kaga gudubno dctor shudow xagga iyo dhanka somaliland haddaan u gudubno maxaa ugu dambeeyey deganada magaalada lascaanood ee gobolka sool

ay miska wadahadalka lasu yimaado inta uu muuse biix cabdi halkaas fadhiyana somalilan ma xasilayso mana degi doonto wayna kala tegi doonta xaafaduna dabka ma kala qaadan doonaan hargeysana xaafad xaafad u kala go'i doonta albaabada kala xidan doonaa hadday sida ay hadda ku socota aan wax laga bedelin goboladan waxaa ka socda sool iyo sanaag awdal guud ahaan waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn iyo sabaabul bulshoo aada u balarin oo guud ahaanba maamulka muuse biix cabdi lagaga soo horjeedo waxaamaa moodaa xaaladu inay faraha ka baxday oo marba marka ka dambeysa ay god madow kusii dhacaysa xaaladuna aad bay u cakiran tahay hawshaana mas-uuliyadeeda waxaa qaaday muuse biix cabdi qoladii xisbigii ama wadaniha noqdo ama asaabtaguud aaaee da mucaaradka somalilamg amisa arintaas waxay oga aaminsan yihin maadaama somaliland ay noqon weyday mid loo siman yahay mid la wada leeyahay mid awoodeedu qaybsamaysa mideama kursiga meerta nooy noqon weydo shasiyaad gacanta ugu jirto waxay doorbideen inay albaabada la kale xidho lagu kala tago qolo walbana ay dukaankeeda furato xogaga mucaaradkana halkaasay sugayaan haduu muuse bixi nabada iyo wadajirka ka shaqeynay xogaga mucaaradka u yeedi laha wuxuu dhiila dadku hadday wejigeyga dhibsadeen waan ka hortegaya shaksi keensada uu dhihila somalilan loodhanya lawada dhisilaa xogagan mudaharaadayaasha ee calanka buluga loo ordeya xiise ay bulug ku qabaan maah waa kuxumaynta somalilan oo keliya ah midaana muuse biixi baa baday dadkaas inay calanka buluga qaataan taayirada ay gubaan gudahana jidiidka kale xidhaan muuse biixi baana la weydinasuaaahaa awdalaa unoono amaaaua awdal mudaharaadyo waaweynbaa ka socda dagaalo xoogan baa ka socda dhalinyarada hub ka qaatay ciidamadiiy weerare culus ku qaadean weli xabaddu way dhacaysaa waxaadna moodaa xaalka awdal inaan la saadaalin karin marba marka ka dambeysa xaaladu way sii cuslaaneysaa waxayna maraysaa wadadii laascaanood laascaanood hadday guuleysato taana way guuleysanaysaa somalilandna maalinkaasu gabalkedi dhacay sidaas baana lagu kala degaya somaliland magaceedna halkaas kuso afjarmaya aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa doctor shidooo inta badan ka hadlaa ambaba ka faalooda guud ahaanba geeska africa daawadayaal barnaamig keenina inta ayaan kusoo gabagabeynena intaan hib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida waxaa kaga tegena sidaa iyo nabad gelyo